assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina maskiinka ah ee xanafi xaaji maxamuud. Channelka aad naga daawanaysaanna waa xanafi official HMM. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka dhab ku sii oo sheerka la dhaafin leegana dhac ku sii dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga noogu dhaaf, waa dhiirigelinaynaa. Haddii aad shalayna daawan jirtay subscribe la'aan, fadlan subscribe-ka noo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan waxyaabahaan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan hadduu ilaahay karaan noqdo, maanta waxaan ugu hadli doonaa sheeko xariir. Ma maqli jirtay markii yareedeen? Waxaa jirtay nin faqiir ah, wuxuu leeyahay reer caruur mahow, asag iyo xaaskiisa isla nool. Shaqadiisana waa sayaadi samak ama xoolada malaayga gaado, jaajo waay jaajo. Ninkan shabakiisu tuurtaa subaxdii habeenkii saqda dhex, sida caadada ee shabakiis ama jariifadiisa isdhigtaa, malaagii kusoo dhaco as arsax karaadiya. Waxay ku qaadatay takriiban 30 sano ninkan inas malaay lay gaaday, noloshaas faqrigii inuu ku jiray. Malaay uu soo gadaa, qeybna suuqa u geeyaa, waa gadaa, qeybna goosaara laga dhigtaa. Qeybta la gado galeeda iyo macnaha xaniinta iyo bariiska markii lagu soo gado, inta kale goosaarkay ka dhigtaa. Almuhim, maalin maalimaha kamid ah, maalintoo khashaar a helo, maalintoo kombilo a soo helo, maalintoo takha shabakha u soo gasho, maalintoo saanfita iska soo qabsado, yuumbi iyo hoolahaas maba ka dheeleen u isgaagaabeegan, as iska soo gaaday jirjiriifadiisa iska dhigaay, shabakiis tuuraay, maqaalintiisa jabasha ka tuurahay. Maantaba jariifada waxaa soo gashay malaay, malaayii laba qeybo u dhigay, qeybna suuqatii la geynaya uu soo gadaay waay, si alaabaha bariiska ama baastada. Xilligaas bariis iyo baastana ma jirinayose, adii xaniintii wax loogu soo gadi lahaa. Qeybta goosaarka uu ku dhigay guriga uu geenay, islaanta markii loo keenay inay googooso, inay khashirto malaagi, inay uuska ka bixiso, khashaarka baa la dhaa xoogo in laga bixi lana nadiifi waaye magdahay. Islaanti iyadoo oo malaagi oo sarsarooso oo khashirtay, caloosha ka bixi dhahayso, malaay gudihiisa waxay ka heshay lu'lu ama murjaan ama sidaa u taqaaniin dayman ama dayman ay ka heshay. Ninkii daanka u haystaa saanu u fadhiyaa, gaajana waa haysaa, mugta xaladaha badala jiray, un gurigiisa sugoya. Ninkii hooy duqa xaajigayga xabiibkaygow alayru, haa aniga waxyaab leh malaagaa calooshiisa ka heliya tirano. Maxaa waay markii la fiiri lu'lu waay ama dayman daf iska sii. Ninkan waa soo qaadi nin u dhow beledka uu joogo, u dhow oo dahable ah, oo u keen wuxuu yidhi alaabtaana wataa iga gado. Ninkii waa fiiri wuxuu yidhi alaabtaaniyo qiimaheeda wax aan ku khayaasa aniga ma aqaano, hantida ama xoolaha aan haystaba waxaan aawadataa ka badan, marka makaa iibsan karo, qaali waaye. Nin hebelow ah aniga iga xoolo badan, asagaad nin oo tijaar caan ah, ugee isagaa gadana. Waa soo baxay ninkaa mafadhiisana soo ordooy gabalaha. Ninkii kale tijaarka oo dahableega waa winka ah isu imaadeeno, xasiri aw taajirow alaabtaana wataasi, aw taajirkii waa fiiri, nasirkiisa waa naxay. Dadkii hore malis khayaana jirin, hadda dahableeya camal markii tagtid halkoo dhega haddii wadid ofis geesi naagidid rabtid, dahableeyaalku waa lagu gaadaa nooshaafta, miisaanka hoos biraa lagu dhiji, garaamku waa lagugu dhacaa, ilaa diskuuroon yahay dahab ahaan waa lagugu dhacaa, jajab waa lagu dhaa, kamanuuroy dish oto waay dahabkaa disbinti un yahay, xataa dish oto waa lagu dhaa, dish oto disyaa jajab waa lagu dhaa, miisaankana waa lagugu dhacaa weliba. Waqtigaas xalaalaa jiray, markaasaa la yoorniyo miyaha baalkan daymankan aawadatid, qaali waaye aniga ma khayaasi kara qiimihiisa, mana ku dhici kara koode, boqorka magaalada u tag, waaliga dalka u xukumo, asagaa kaa iibsaa qiimihiisana, asagaa bareys u samayn kara, laakiin aniga maya ma gadan karo, budhahay ninkaas. Ninkan bahalkii uu fiirmu ku celiyay wuxuu yidhi, seebay dadkan admay kugu dheelooyin,
isruntoto ay anaba bisan taajir ku naqdayse dheerka kaliis inas fuq barra mo os isla dodoodas bilaar ninkan hadda saaman taajir ku naqday camal ani haa almuhim waa soo baxay khasrigii bukhorku yimid ama meliga iska gal ma jirta mugta ay ugu soo warad maaha meesha adiga fasaxu weydiistay ma soo geli karaa sugaal yar banaanka joog xaariska banaanka joog waa baxay bukhorkii loo tagay nin hebelo banaanka joog oo faqiir oo siyaada samak inuu iskula kulma sraa ma la soo deyn karaa bukhorku waxa dhahay ninkan faqiirka oo malay gaadki aniga maxaas igala kulmaa maxaas rabaa haddiis baaye hungursii ha cun horti soo bax maya arrin muhiim ah oo adi xataa kaa khusulsiyes ama kaa yaabi heyso aswataa inaa la kulanto min daruuri waay okay uu yidhaahda soo deyn ninkan waa galisi socday bukhoro sida alaabtaana wataa malay calooshiisaa naga soo helay ani shaqadee malay gaado waayo reer maayo maalma qabaa matoorka hoostiisahay malaayka gaataane meelo esti dadkaasaan ahay marka taasa xasuusta la haystay reer maayo maalma qabaa matoorka hoostiisahay malaayka gaataane asahay haa almuhim boqorkii waa fiiri wuxuu horta istifhaam calaamata su-aala saaray inteka keento wiilkan ana waa kuu sheegi ani malaayleyaan ahay sayaadu samagan ahay baddaanaan ka kharaabtaa waxaan ilaaha bad iga soo sii kowdhe iga iibso wuxuu yiri kan qiimihiisa aniga ma qiimeyn kara kowdhe waxaan ku khayaasana ma laha laakiin yaal asxaanaan samaynayno maadaama ana waaligii boqorkii meligii magaalada aan ahay shigadan ama bartamintadaana galaya wiil bartamintu qeyb oo ka kooban 3 qol galaa la yiri waxaa qabtaa fursad hadda laga bilaabo ilaa 6 saac soo socda 6 saac gudahood wixii alaab oo meesha ku jiro adigaa leh qaada hadlay saasaan kaaga iibsan karaa alaabtaad si kalaba wuxuu dhahay maligo aniga 6 saacadood waa igu badan tahay isdhayaaqee 6 saac waa igu badan tahay 2 saac lay maygaaga dhigtido maligo waxaa isdhahay may 6 saacadood qolkaan bartamintadan galaysaa wixii kaa anfacana qaado ku daldalo inaa baxdi soonoqo qaado bax soo qaado dalo soonoqo haddana qaado bax haddana soonoqo qaado 6 saacadooda qabta qolkii uu galay qolka markuu galay ninkan wuxuu arkay meeshaanu lacag dhowan diinaar iyo darham intuu fiiri dahabka intuu fiiri hunguri oo dhanaan eh isku dhuuq eh oo suligiis cunin intaas fiiriyo jiif leh waxaas arkay usdhag isbuuny oo xariir oo khatar eh oo haddii jiiftid nooga ku hay dhankaa baxay ninkan wixiiyas fiiriye waa warwareeri usidhanbu waa miraamiri waa miraamiri markaasa siri horniyo ahaa usug buxraadiis isku dira 6 saacadood maaysatidu ahaa waa kugu filantay horta hungurigaan cunba waxawaaye waa fadhiist cunoas bilaabi hungurigii markiis cuna waxaas tiri yaakhayo waa banoogte hunguriga cunta sariirtan gistoodi isku kala bixisidna 6 saacadood haystaa mugtaad dik waa kuu seexday ninkan aseexdee waxaas ka war helay xaariskii oo garbaha ka galay gor loo qaaday usaga yaa ayuha alghabi aliyiri dabaali oo duqanki eh 6 saacadooda lagu sii meeshaan wixii yaala ka qaadaa lagu yiri hunguriga aragti dooradan oo duduwanka gaduudan iyo waxaan dimaa isku siisa sariir qurax badanaa waa ii seexee miyaa liyiraha hadda bis waa yaallay banaanka loo gama ninkan warsee waa isiri oo hadda luulkeega an soo helayna ma ka tagaa isiri wixii qaada liidhahayna ma ka tagaa haa adiga su-aalan ku weydiiyaalle 6 saacadood fursad magu siiyey haa wixii oo bartamintadan ku jira qaada magu dhahay haa adiga 2 saac leen rabaa ma tiri haa maya 2 saac makugu filan 6 saac qaadood magu dhahay 6 saacadood maxaa samaysa yaa hunguriyan cun hunguriga markiin cun waa iska hurdi akhayo kistoo raaxaysan dhahay 6 saac waa badan tahay calaa ikul xal qabiyaa tahay xaqnimo ulihidaa la yiri adiga inaanba oo micnaa oo lagaa gata beesana lagu sii ilbaabkana ka saaraa lalahay ninkan marka sheekada halkaas ayay ku dhammaatay haddii ay ku cajabisay sheekadan fadlan commentiga noogu soo qor iyadoo birbirkaysa commenti birbirka ay soo qoraan ku leeyahay videogan halkan ayaan ugu haray waa mahadsantii nabadiin iyo noola kulanto waxaan idin leeyahay يا خمال نقول بس معلني سيها يا I love you لاني داير